شركان جرايد او قبطي قدوميها جاليدة صوماليات اي دالكا توركيغا مدني محمود محمد لانسي ايو وحاو كاقاها اللي حالة دقود اي وجهيان دادكا صوماليات اي كونو دالكان توركيغا واس او مالمي او دنبي اي كلاكول ماين عيد مدى بوليس كا دالكان او القلولوغو خب خوانا يي صوماليدا غارهان كوو كونو المقالدة انكراي عاسمة دا دالكا توركيغا قب خوشاداس ايانا لحريرتا danka sharciyada dalkan gudoomiyaha ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga sidada magaalo ugu weyn dalka Turkiga aan aaminsanahay inay Soomaali badan ku dhaqan yihiin waan la hadlay madaxdi jaaliyadii hore to maxaa ay to aan wada shaqeynta naga dhaxeysay waxaan diyaar u ahay in aan iyagana baaqooda iyo arintooda aan ka jawaabo baahiyahooda si dhow inaan wada shaqeyno waa ku heshiinay waxa la sheegay inay jiraan magaalooyin badan ay dhibaatooyin ka jiraan Soomaalidu ku dhibaataysan yihiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaan dhawaan mid u booqdo oo aan la kulmo bulshada oo aan xaal wareesto oo aan arinta ama jaaliyada maamulkeeda aan dhex dhigo insha Allah sidoo ugu dhaqsiyaha badan waxaan iska san la sameyn doonaa cid alaali cid aan u arko inay wax u kordhinayso oo aqoon yahanna ah oo waxgarada oo halloora oo dalka Turkiga ku nool si aan u soo saaro team quality leh oo jaaliyadan hadda ay eegmadeen hore ay la wadi kara insha Allah aan caasimada dalka Turkiga Ankara iyadana sidoo kale to waxa ka jira mabaahiyo aad u fara badan waxaan la hadlay gudiyada halkan ka jira jaaliyada iyo arrimaha bulshada ka shaqeeya insha Allah waxaan rajaynayaa inaan dhawaan iyadana tago si aan baahiyahooda si fiican uga jawaabo discussion badan aan la sameeyo sida ugu macquulsan ee aan u wada shaqeyn karno oo aan dalka Turkiga Soomaalida ku nool aan u midayn karno inaan ka wada shaqeyn insha Allah duu ila jira dadka sharciyada la'aanta lagu xiray wixii aan ka keysan karno ka jaalid ahaan inaan dowlad Turkiga u hoos fadhiisano wixii xal ah aan ka gaari karno aan ka gaarno bulshadana aan wacyi gelino intaan ciqaamadu ka dhicin inay iyaga laftigooda ay taxadaraan waxaan ogsoonahay hadda in wasaaradda arrimaha gudaha laga hoos qaaday qaybti ciqaamadaha oo wasaarad madax banaan laga dhigay insha Allah qof walba Soomaaliya inaan wacyigelin ka sameyno qof walba inuu sharcigiisa ilaashado waxa uu muhiimsanahay wadanka lagu jooga waa sharci dhalinyarada bila sharciga u xirxirana waxaan rajaynaynaa inaan la fadhiisano dowladda Turkiga iyo hay'adda go'jidaarisay immigration ka qaabilsan arrimahaas wixii aan wax la soo dhicin karno oo sida horeba aan u misgarin jirnay aan u misgareyno dhanka kale gudoomiye ku xigeenka jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga mudane Xasan Maxamed ayaa ku baaqay in la joojiyo kala geynta iyo boob kala damacsan yahay in lagu sameeyo jaaliyada Soomaaliyeed ee kale ee dalka Turkiga ayaan dara ah dad sheeganaya oo raba inay burburiyaan umada Soomaaliyeed wixii ay degsadeen ama ay ku heshiyeen jaaliyada runtii waxay leedahay dastuur waxay leedahay sharciyo oo loogu dhaqmo oo kala haga umada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Turkiga runtii waxaa jira dad oo propaganda iyo burburin iyo maxaan ku iraada kala geynta umada Soomaaliyeed ka shaqeynayo runtii aad iyo aad ayaan ugu xunnahay runtii waxaasi oo kalena waxaa laga rabaa inay ka waantoowaan dadka noocaasi ama falalka noocaasi ka shaqeynaya umada Soomaaliyeed hal jaaliyad ay aqoonsan yihiin xafiiskeedana waa kan hadda aynu fadhino dastuurkii jaaliyadana waa in loo hoggaansama runtii jaaliyad haddii la rabo in wax la qabto dhaliil waa jiri kartaa qof waa la dhaliili karaa maamul kasto jiro dhaliil uu leeyahay ama uu leeyahay marka qofka inuu wax dhaliilo dhib ma leh waa la dhaliili karaa qofka haddii wax dhaliilaysid waa in aad wax tabanaysid in xafiiska jaaliyada aad soo marisid ama aad timaadid ama aad ka hadashid waxa aad dhaliilsan tahay ama waxa aad ka soo horjeedo waa loo baahan yahay laakiin in oo jaaliyad jirta oo umada ay ku wada midaysan yihiin dastuur ay leedahay maxaan ku jiraa xafiis ay leedahay sharci ay leedahay in la baalmaro oo jaaliyad kale lagu dul dhiso runtii waa ayaan daro runtii waa quruxna nooma ahan umadan anaka nasoo dhaweeyeen oo sida wanaag ay nagu soo dhaweeyeen ee wadankan Turkiga oo Turkida ana haday waxaan inaga maqlaan runtii waxay noqonaysaa wax aad u xun oo aadna u fool xun foodadii wadanka Soomaali aynu ku heynayaa wadankan inaa u soo gudbinay ka cadeynaysa ama ay ka markaa ta kacaysaa Bashir Abdulqadir TV ga Shabelle dalka Turkiga.